waxa jirta Puntland iyo sadex oo dalku wajahayo kadib markii maanta ay taariikhdu ku beegantahay 8 bisha February uu soo ilaaday mudaxiladkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xafiiska loo doortay maanta oo kale 8 bisha February 2017 xaalad saqdi dhexe ayaa qayb ka mid ah magaalada Muqdisho laga maqlay rasaas cirka loogu riday taasoo aan loogeyn sabab iyo cid rasaastaasi ridaysay toona midowga musharaxiinta oo iyaguna war ka soo saaray xaaladda dalka ayaa sheegay in laga bilaabo maanta aysan u aqoonsanin Farmaajo inuu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya halka dhinaca kale siyaasiinta taageersan ay ku doodayaan in madaxweynuhu bedelayo kaliya madaxweyne kale oo la doortay ilaa xalay waqti dambe wax magaalada Muqdisho ku socday kulamo siyaasadeed oo gooni-gooni ah waxaana ka mid ah kulanka ay yeesheen qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyagoo ka wada hadlay marxaladaha dalka uu marayo mid ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u ballansan mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah iyagoo ka doodi doona ajendaha iyo shuruucda mar hore loo soo gudbiyay oo ay tahay in la meel mariyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in maalinta berri ay taariikhdu ku beegan tahay 9 bisha February uu hortagi doono golaha shacabka halkaasoo isagu ka jeedin doono khudbadda la xidhiidha waxqabadka xukuumadda uu hoggaaminayo muddada uu xafiiska joogay beesha caalamku weli kama aysan hadlin dhammaadka mudaxiladka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana xusid mudan in wakiilada beesha caalamku toddobaadyada ugu dambeeyay si weyn mashquul ugu ahaayeen qabashada doorasho loo dhan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta mucaaridka ayaa sheegay in xaalad hubantila'aana uu geliyay dalka isagoo arrintaasi ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo kulankii ugu dambeeyay ee ay madaxda Soomaalida ku yeesheen magaalada Dhuuso Mareeb ayaa toddobaadkii hore ku soo idlaaday natiijo la'aan taasoo horseeday in aan wax heshiis ah laga gaarin doorashada la filayay in ay dhacdo madaxweyne Farmaajo oo maalin ka hor khudbad ka jeediyay xildhibaanada golaha shacabka ayaa muujiyay rajadiisa ah in ugu dambeyntii heshiis buuxa laga gaadho khilaafka doorashada inkastoo eedeen baarlamaanka dusha uga tuuray maamulka Puntland iyo Jubbaland oo ay sheegeen in ay mar walba xagal daaciyaan kulamada la doonayo in lagu dhameeyo khilaafka doorashada laakiin xildhibaanada qaarkood ayaa ku eedeeyay madaxweynaha inuu isagu lahaa mas-uuliyadda fashilka shirkiga Dhuuso Mareeb kadib markii uu ku adkaystay in ay dowladdu maamulayso doorashada kuraasta aqalka hoose ee gobolka Gedo si kastaba lama oga saacadaha soo socda sida ay wax u bedeli doonaan iyo ra'iisul wasaaraha khudbadiisa maalinta berri ah uu ku codsan doono in muddo loo kordhin doono iyo in kale Cimcali Xirsi Star TV Hargeysa.